حلوين والله. On fait le tour du monde, mashallah. T'es pas comme les autres, mashallah. Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. Hola Somali TV, subscribe please. Ya Ramadan, salam marhab, shab al Muslim. waxaa jirta wada aan maro maalin walba aan shaqada u socdo, sidoo kale wadadan gawaari badan ma maraan hal halay dhif ma ahne. Haddaba, anigoo wadada ku sii socdo ayaan aad u naxay, sababtoo ah nin baa wadada agteeda taagnaa, ninkaana maalin walba meeshuu taagan yahay waxa qoriga ah. Run ahaanta ninkan waa la yaabay, habeenkii maalintii meeshuu taagan yahay isla meesha kama dhaqaaqo. Haddaba, aniga waxaa isiri kan guri malahan miya. Maalintii dambe saaxiibkii ayaa imaaday, waxaan ku yiri, war hedda ninka wadada taagan ma taqaana? Haa, si fiican baa u aqaanaa. Ninkaas wuxuu rabaa caan inuu ku noqdo wadadaas, kowdhe. Ee micnaha wejigiisa hore unbaa laga arkaa, gadaashiisa lama arkin weligiis. Sidoo kale wadadaasna shilal badan aa ka dhacay. Qof walba wuxuu yiri wuxuu shilalka meesha uga dhaco ninka habaarkiisa waaye. Haddaba, wixii meesha soo mara uma fiiriyaan, mana salaamaan, adna ha salaamin. Okay, maalintii dambe shaqadan ka imaaday, anigu xaafadda u sii socdo, haddana ninkii waaba kanaa uu taagan yahay sidii sanankii camal, uuna isoo fiirinaa. War wax ma sananba, bismillaahi raxmaan. Ana waan fiiri, asagana wuu i fiiri, igama wajeysanaayo, daaqadda muraayaddan ka fiiri gaariga. Weli meeshuuba taagan yahay, yab! Run ahaanti ninkan aad baan uga cabsaday. Xaafadda marka aaday waxaa isiri, bal ka waran bal ninka haddaadan ka jeesan ilaa markuu kusoo fiirinayo si aa u ogaatid inuu dhaqaaqayo in kale. Ninkan ma uu dhaqaaqayo, waaba sananba. Hadda waxaa go'aansaday maalintii dambe markaa shaqada ka imaado inaan ninkan aan fiiriyo aana ka jeesaninba. Wadadan ku socday cabaar kadib, ninkii ay iga hor imaaday markaasuu fiirin igu bilaabay, anna kama jeesan, indhaha ku gubay. Sidaan u fiirinayay wadada markaan dhaafay, ilaa amarkiisa ninkii wuu iga jeestaba, ana waxaa islaa ninka ma uu jeestaba. Markii dambe waxaa isiri ninkan sirtiisa waa heshay, sababtoo ah ninka sananba ma aha wuu jeestay. Haddaba waxaa isiri marka waa inaad gadaashiisana aa fiirisaa, ilaan cunug yaroo maandhoo aan ahaay. Hadda waxaan bilaabay qoorteyda inaan gadaal u soo celiyo aan fiiriyo ninkii, gaarigaana wadaya isla markaa. Waa arki waay si fiican waa soo istaagay, gaarigana lugtaan ku waday. Anigoo fiirinaa oo isla ninkan, waa waray wuxuu leeyahay, gadaal markuu u jeesta waaba khatarba ninka, atooru uu eegyahay. Bum! Shila! Markaan soo naaxay waxaan is arkay anigoo cusbitaal jiifo. Hadda waxaa isiri waxaas maxaa u samaysa, mandaqon baa tahay, maxaa kaa qaldan, maandhocyow, maxaa igu kalifi inaa waxaa sameeya, albaabkaa laygu soo qaraacay. Nin askari ayaa isoo galay, wuxuu igu yiri, haay maandhocyow seeta, war inta waxaa u imaaday shalay shilkii kugu dhacayna wax ka ogaaday. Haa niyo, anigoo ninka gadaal ka fiirinaayo ayaan si kadisa shil ku galay. Haddaba doqonnimay igu ahayd inaa arintaa sameeyo. Okay, maxaa kaloo dhacay? Ninkiina wuxuu igu yiri arin aan ka filanayn booliiskii, wuxuu yiri nin xuno waxaataa aana fikireyn mar dambe wadadaas marin. Maalintaa wixii ka dambeeyey wadadaas maana mari jirin, wada kalaan qaadi jiray. Waa wadadaas shilal aad u daran baa ka dhacay iyo dilal badan. Asxaabay layga saara, waana ku mahadsantiin daawashadiin. Waxaas dhanna ninkaasaa ka dambeeyey waa sheeda. Hi, magacaygu waa Zahra, waxaana ku noolahay Filipiin. Sheekadaana waxay igu dhacday 5 sano ka hor, ilaa maantadaana weli maskaxdeyda way ku jirtaa, waa xasuustaa. Haddaba banaankan taagnaa iskuulkan ka imaaday, anigoo bas sugaayo, xilli dambana way ahayd. Haddaba Filipiin basaskooda online bay ku shaqeeyaan, anigoo wax iska dadaawanayo. Markii dambe baskii aa imaaday, gacantan horsaday, istaaji. Haddaba markaan soo galo baska, indhahayga waxay qabteen gabar oo meesha jiifta, anigana la yaabay ila noqotay. Aniga waa yaabanaa, sababtoo ah waxaa islaa gabadhan maxay u jiiftaa. Markii dambena waxaa isiri saaxiibo waaye. Haddaba
بس كان وحا كجر أفر قف قف كي قوة دنان وحوها وايل ودقة أنا قوة فيري وانا كجستي تليفن كي جاكو مشقول سنة بس كان وحو إماضي ودا أنا أقونين مالي تهي أنا قوة يدي فريما أقرايو أيا سكة دي صدقي ويسو فيري أنا قان وان حي وحا يسير الدقة محقو فيرنايا عبار كد بدقي وحوير ورستاجي وريا بسكا baski wali istaaji duqaan gacanto iga soo jiiday aniga la yaab ur duqo maxay garabtaa mandhuuc iyo mandhuuc dale anigaana duqaan waayelka dabeecadiisa ima qancinin waxaan ku yiri wariyaha iga fuuq maxaa ka qaldan odayo weyn shi aamina wax walbana way noo hagaagayaan ninka gaarigan muraayadu naga daawanayay arki dambe oo iska soo raacay waxaa isiri amu boorsada rabaa inuu ka xado amu ku dili rabaa amu ku afduuban rabaa arrimo badan aan maskaxdeeda ku soo dhacay anigu isla maxaa sameyn doonta ayaa baski uu baxay duqina wuxuu igu yiri gabadhi gaariga saarneed waa la dilay indhahaygana ku arka ee aadna waa ku badbaadiyay iyo mahadceli aniga waa aamin waay duqa wuxuu sheegayo duqa waayeelkana wuxuu igu yiri indhahayga macalini ah oo waa arka gabadha markii la dilaayay haddaba gabadhi sii meesha u fadhiday waxaa laga taagay bahalka school driver oo boolalka lagu furo qoortana waxaa kaga dhacay ayada dhanna cidiyaha dhanna laga saare waa u jeedaan school driver lagu muday kiliyaha laga geliyey anigana waan hay arintaas waa aamini waa haddaba maxay igu dhici lahaa gaariga haddaan ka soo bixi laheen duqina wuxuu igu yiri marka dambe is ilaali hadday gabar yar maalintaa wixii ka dambeeyey haddaan bas soo koraayo waa is ilaalin jiray asxaabay layga saar waan ku mahadsantiin daawashadeena. God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always prepped. And oh my God, my whole life.